waxaan maanta halkan ka daahfurnaa ama umadda reer Soomaaliyeed u sheegaynaa in la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Soomaaliland ku jira. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seedici oo daah furay barnaamijkan lagu kobcinayo aqoonta maxaabiista ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkan uu yahay mid xisbiga kulmiye uu bulshadiisa u ballanqaaday waqtigii lagu jiray ololihii madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyadoo aad ku ballanqaaday ama barnaamijkii xisbiga kulmiye ee ololihii doorashadii labaad ee ku guuleystay ku ballanqaaday inay noqon doonin maxaabiistu dad la xidxidho oo halkan ku maartay jeelasha un ku mucuurtoonsan ama ku maartay ku xidhan ee noqon doonaan muddada ay xidhan yihiin dad lagu soo dhaqan celiyo ama dad wax lagu soo baro jeelasha. Waxaa la bilaabi doonaa haddeed in wax la baro dhammaan maxaabiista inta badan ku jirta jeelasha magaalada waaweyn gaar ahaan, oo labadii aqoonta dadban iyo aqoon tooska ah labadaba la baro. Farsamada kale ee maaragtay skilliska ama aqoonta ugaatay farsamo gacmeedka, hadday tahay nijaaradda, hadday tahay wastaadada, hadday tahay laydhka, biyogelinta maaragtay aqalada, in muddada ay ku jiraan jeelka la baro. Intaa kadib, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada haysa iyo madaxda jaamacadda Beder ayaa booqday xarunta xabsiga dhexe ee caasimadda Hargeysa, halkaas oo si rasmiya ay ugu daahfureen barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Soomaaliland Sareeyo Guuto Xasan Cali Dheere, gudoomiyaha jaamacadda fulinaysa barnaamijkan ee Beder Mubaarak Ibraahin R, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed, iyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in wax la baro maxaabiista ku jirta jeelasha dalka. La arki jiray maxaabiis xidhan oo laleeyahay waa maxaabiis. Anagu maanta waxaanu leenahay maxaabiis maahay, waa arday. Xabsiyadii waxay noqdeen meel dadka lagu dhaqan celiyo, wax lagu barto dadka sharciga khilaafay. Inaad sharciga khilaaftaa waa wax dhici kara, laakiin inaad ka toobad keento oo adigoo wax bartay aad halkan ka baxdo ayaa lagama maarmaana. Waxay intooda badan soo dalbadeen farsamada gacanta in runtii la baro. Waxay kale soo dalbadeen in la baro culumta shareecada iyo islaamka la baro. Waxay kale soo dalbadeen run ahaantii in waxa ku jira arday soo qaatay secondary school. Marka waxay soo dalbadeen ilaa labatanee ka mid in runtii loo sii wado waxbarashadii jaamacaadka la siiyo. Ilaa sideed ka mid waxay soo dalbadeen in la baro post graduateka oo diploma waliba noqonaya. Nambar badan wuxuu soo dalbaday akhriska iyo qoraalka in la baro. Cadaaladuna waxay ka bilaabataa in qofku xaqiisa helo. Qofka maxbuuska maanta halkan ku jira dembigu doonaha gala maanta dee dembigii ciqaabtiisii ku jira ciqaabtiisii laga jarayo in uu bulshada ku soo noqdo isagoo wax ku kordhin kara waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Sida daraasadaha caalamku ay sheegeenna, qofka markaa wax la baro uu xirfad yeesho, markuu jeelka ka baxo reoffending amba inuu mar labaad dembi galo way yaraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa programka wasaaradda cadaaladda hormuudka ka tahay in insha allahu bidmillaahi kariim maxaabiista halkan ku jirta markay waqtigooda dhamaystaan ay inaga saacido inaanay mar labaad jeelkii soo gelin oo bulshadii la falgalaan oo xirfad yeeshaan. Madaxweyneena Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo go'aamiyey anagu iskamaanan keenin fikirka ah inaanu keenno waxbarashada maxaabiista, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu noo sameeyey amba ololihiisiina ku galay in maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku jirta in la tababaro lana ilaaliyo xuquuqiyaad kasta ay leeyihiin. Anagana tiimu Ilaahayna garansiiyey oonu fulinaynaa, oon wadariiqii madaxweynuhu noo jeexay aanu maraynaa. Qaar ka mid a maxaabiista ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan wax lagu barayo ayaa ka dareen celiyey fursadda qiimaha badan ee jeelasha loogu keenay, iyagoo xukuumadda Soomaaliland uga mahad celiyey juhdiga iyo dadaalka ay gelisay inay kor u qaaddo aqoontooda. Midda halkan hadda aan ka baranaynaa waa farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta elektariga. Waan ku faraxsannahay
ina baranana diyaar aanu nahay rumii hadu cunayna adis abaab shay ama ka hawl gashay wax tarka halkaan lagu yimi ee lagu soo gaarsiyay xabsiga dhaxdiisa wax ku bartaan ardayda fursad u yeeshan kamida waxa markaa anigu ahay qaybta wildinka ay ku jira ama waxa la yiraahdaa xamada qof sida uu yaqaano fursadana la siiyay wax barasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama annagu xidhan aan wax baranayno marka hayta waxa fursad weyn oo ah hadaan nahay dhalinyarta ku xiran jeelka weyn ee hargeysa inaanu mustaqbalkayga naga lumin lagana lumi doonin maadaama fursad ka helnay jaamacadda Bedir